أنا أبيكم يا مربي قبر أبا الآن وأضرب الآن ولي بويل الآن إيه والله مركا أركو قف أبا الله سمب أب مع ديس ولا واسكي ميا كس قف هذا نول كوينين كيري كوينين وقاني أباها أنا صدرتي صور كان هذا بيش كم موقضة وجيدين أنا قوا أقوصني دك ديكو ذن وإسوجي ذن أنا هدي سكستاد وقفكتهي قف أذيك وحكو إيه ليكاغا مكاسي ديران كار الى مو سدوا د موياني ابه waxaa nagu dambeysay 2016kii bisha 2 taariikhda 12keeda in waxa nooga tagay anagu joognay Yemen gaar ahaan caasimadda Sanaa aan joognay sharaq 45 degmada aan joognay abe markaa uu soo baxay in uu tagay Libya Libya way joogay Libya ayaan dhan joogay kadib abe uu tahriibay markuu tahriibay magafuu galay habeenka aniga la hadlay in habeenka dhimanaya la hadlay oo naldhaha habeen uu dhintay naldhaha ayaa la hadlay oo ku magac dheer 15 daqiiqo ah hooyo soo wacay saacadu markay tahay 6 habeenimo qasoo soo qutay saacadii miyaha in usaygaaga Cumar uu geeriyooday isdheen habeen uu dhintay kasabra habeen ma helaysiin habeen markii la tima arkaysiin fiidiyowga markaa aragnay uu dhiri galiye aadan u dhiri galiye fiidiyowgan dhiri galiye meel kasta tagay qoyn wiilal badan la xiriiray oo dhahay xaaladaas ay heystay abee ila raadi qof kasta ka amsay wax dhif adduunyada qof kasta fiirina waxaan hadda abee meesha saab ku arkay abee kama maarmi wiil ila ma dhalan adeer ima rabyo qof ima rabto ani abee u baahanahay waxaa idinka codsana umadna maxamed oo abee inaan si degdeg ah u keentii wax waliba waa awoodiin waa idin duceynaa ilaaha idin garab qabtaad ay garab qabtiin abeega ii keena Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo